qatraha iyo halista ka dhalan kara togaanbiye fariisinka ah ee ku yaala xiryaha qaxootiga dhadhaab ee dalka Kenya gaar ahaan xirada qaxootiga Xagadheer ayay ka walaacsan yihiin shacabka xirada qaxootiga Xagadheer baldooskan biyo galeenka ah oo Ahmed Moll ah isla markaana si qoto dheer hoos ugu qodan ayaa waqtiyada roobabka ay da'aan isla markaana ay biyo galaan waxa uu soo dabaal taga carruurta yar yar ee ku nool xirada qaxootiga Xagadheer kuwaas oo qaar kamid ah oo aan dabaashi aqoonin looga cabsi qaba inay ku geeriyoodaan halka laba xaqiijiyay in tira carruur ah ay sanad kasta markuu biyuhu ay galaan togaanbiye fariisinta ah ay ku dhintaan ganisan weyne Maxamed waa hooyada sagaal carruur agooma ah oo toddobaadkan wiilkeeda oo 9 sano jir ahaa uu ku geeriyooday togaanbiye fariisinta ah waxay dawladda dalka Kenya iyo hay'adaha samafalka ah ee ka howlgala xiryaha qaxootiga dhadhaab ka codsanaysa in xal loo helo togaanbiye galeenka la deeyro ama gabi ahaanba la xiro si aanay carruur kale ugu dhiman maadaama hadda cunugeeda uu ku geeriyooday dadka uu ku dhintay waxay ku taala ilabanka gadaashiisa xafadaha iiteen gadaashooda ilabanka ay ku taala agoon buu ahaa abis uu dhintay waa iskarsanay agooma aan ka karsanay ay ahaayeen laba habeeno iga aan maqnay iyo maalin labada maalmood iyo habeenaha aan maqnay 9 saac marka ay ahayd wiilkaada uu dhintay idhay 8 saac la soo hadlay 7 saac 8 saac la soo hadlay سديدا ساعة مركا على صهر الله وحده ويلكي وين الله الله هو علمي كورن علمي قداسية وقضايا بلايا مقوان وفي عينه وده مركو سديدا قلبي ويقبوا بس قال ساعة مركا يهدن ويلكي هذا ميد ويمركي اللي دهاني قاب دورك أنا برابع أنتي يكون قضبها الله أنا يعنى أن هالسوها إيمانك إله وقالي أو إسلام لمن الله يقصك أو حتى توحيدك إله وتوسي أو إله وتوحيدك توبض يجوها جاج oo ilaahu iimaanka islaamnimada igu hagaaji ilaahu iimaanka iisug ilaahu iimaankiisu markaan dhaataamaha qaado ilaahay salaad sunna aan tukado iimaanka ilaahay keenay sanad kasta saana ilmaha ugu dhimanayaan baashaasina laga xabaalo lagtaas oo na laga xabaalo oo dib damba aanan u arkin ilmo islaameed wiilkayga sidoo dhintay ilmo islaameedna inuu dhimana hooye wax dhashaan ahay dan igu ma jirto lagtaas marka waxa dhacay ka qalmo meenay waxa asana in lagtaas la iga xabaalo oo indhaha saarin wiil islaameedna uu ku dhimanin sidaas aan ku calolfiyo waxaan ku kalsoonahay wiilkaygana mar daba aanan arkaynin way ka gaabiyeen inay duugaan dan noogu ma jirto in laga duugo hay'adaha wax noo qabtaan waxay noo qaban karaan inay noo qabtaan dan noogu jira oo laga has mar dambe aanan arkin sida aad muuqaalka ka aragtaan hadda waxa ku jira caruur fara badan oo ku dabaalanaya hogaanbiye galeenka ah waxay caruurta dhankooda sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in halkan ay biyo galaan sanad kasta ay soo dabaal tagaan iyagu waxa ay sheegeen in aysan ka ahan karin in ay halkan ku dabaashaan oo ay waqti fiican ku qaataan qaar kamid ah caruurta halkan soo dabaal tagay laakiin iyagu da ahaan ka weyn caruurta halkan gali kara ama ku dhiman karo oo sheegeen in ay dabaal garanayaan ayana la hadlay والله ودرن وتبي كلا ماشى وهو مول وهو بدني اللي ده حق واسكيرت أنت سايد مول أنا وحاء وسير كدواش قفت كل ما أنا كبر جديا راح سنة دواش أنا حاوبرين أنا كنت هريمة وحنجعلنا ورتا أنا أسكالكت أسكالة دوالنا أكورة حسن الجو أسكالة قالنا قراءة الأذى وكل شيء مرة روما ما أنت قراءة كل شيء كفاية السنة مرك جالس كناس إناي وقتي أنا قرني إني أكون ملاك وكيل هلا أنا جا ويكون عين واقعنا هذا دواش واتقنا ها زيد لكن فائدة ولا قصارنا ولا هاي علم بدنا الدوالو علم الدوال قرنا ودوالن كرنا وجان علم عن دوال قرنين ومرة كقار وكسكتو ولا جبت باديو مرة كقارنا ضد باس كعاد انتلكت dadka qaar oo la hadlay ayaa sheegaya in togaanbiye fariisinka ah ama baldooskan uu muhiim u yahay bulshada reer miyiga ah ee daga miyiga fog ee xirada qaxootiga Xagadheer kuwaas oo xilliyada kuleelada soo biyo doonta halkan oo sida ay sheegeen hadii la deeyray ama gabi ahaanba la xira lagtaan iyagu ay aqbad ku tahay ama aanay heli karin meel kale oo ay ka cabaan sidaas darteedna waxay soo jeediyeen bedelka gabi ahaanba baldooskan la xiri lahaa in loo yeelo dad waardiye oo qarash lagu siiyo waxa ka mid ah roorta qaxootiga ee meelo ba iska imaatay inay ku dabaashaan kuna dhintaan sanad uu biyoobo oo 3 ruux u yaraan ku dhimanayeen lama arko hadda shalay waa lagu dhinta inay hadda ka dambe lagu dhintana waan ka yaabaynaa cabsideeda way nagu jirtaa marka meeshan baldoos baan dhahnaa dadweynaha deegaanka xoololeyda way ku xisaabtaan way ku nooliyeen barbaxay way ku bixin abaaraha way kaga baxaan lama duugi karo lamana oodi karo waxaan codsanaynaa dawladda amniga ee gacanta dheer inay waardiyo u samayso habeen ma aha dharaarti ilmaha haddaan la ku diiday ka ilaaliyo sanad kasta oo biyo ay galaan lagtan wiilashu way ku dhamaadaan haya سند كسته سند أما صدق ويل أما أفر ويل أما شو ويل كل منين ماله. سكستها هاتي سيد قار كميد ده رجوجياش قحوتيجا أينوش شجان جودهن توهب بيجلين كأه إكويا لحريها قحوتيجا دداب دلك كينيا وحكو جريود تريد ضد أو كورونا في كتن روح وحنا لو بهاي هاي إن توجه كويا لحريه حلوارا لو كنا سي أنا وبتكلم جريونين هذا عبد الله مقتله ربحين تشبه ريها دداب.